السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان أصحابي دان جعلا وادن سلامي وصاحبكينا مهد بشار إبراهيم وكما قادرة ما تيمويني أهل قادقة سعوتان وغارامي ميديا فضل هداد نوع عصوب تهي ومكا قوه ريسيات نصوب وغطو سبسكرايب نصار سيا نورا سعوتانا قنبلا الكفرو حدي موقال كينات كيشي لاغي نصار سيا صحابة نوغارو وادي كل ميدان شير وده دمان تيما ما سنتين أصحابي دان جعلا مدوني سا misana mar rabta mar walba qof guuleysta misana guusha mar walba xaqiisa ay noqoto hadii jawaabtaadu ay tahay ha waad guuleysanaysa en maanta waxaan rabaa marka inaan ku sheego qaabka ugu fudud ee aad wan expect kaga guuleysan karto en istaabiyada aan raacayo misana aan sameynayo ila soco oo ila samee en marka hore en waxa laga rabaa adiga rabitaankaaga oo kaliya hadii aad rabtid inaad noqotid mar walba mid guuleysta en qimeeshaas aan ku calaamadeynayo registration-ka ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa en markaad ku dhufatid waxa ku soo baxaya optionadan oo afar option ah en option-ka marka en waa u jeedaan in one click meeshaan aad ina calaamadeynayo ayaad waxa sameynaysaan aad ku dhufanaysaan in one click marka aad ku dhufatid en afar option kaleeto ayaa ku soo baxayso option ka kuwaad waxa waaye country-ga joogtid waddanka joogtid ayaa doorneysa waa marka dooratid kadib meesha lacagta aad rabtid ayaa doorneysa kadib meesha ugu muhiimsan ee aan ku tilmaamayo waa meeshaan ay ku qoran tahay promo code meeshaan ay ku qoran tahay promo code ayaan ku tilmaamaya en waaye muhiimadda oo aad ku guuleysan kartid amisana rabo inaad rabtid inaad noqotid mid guuleysta promo code-ka aad isticmaalaysid mahad keliya mahad ayaad isticmaalaysaa en markii aad mahad isticmaashid meeshaan qaybtan calaamadaas aad u jeedid oo box-ka ayaad tig saaraysaa korkeeda ayaad ku dhufanaysaa kadibna calaamadan cagaarka oo hoose aad tigta saaran tahay ayaa waa ku dhufanaysaa en waana idin calaamadeynayaa en calaamadan oo ku fiiriya calaamada aan tusaayo ku fiiriya marka mar walba waa guuleysanaysaa ha ka cabsanin keliya promo code-kaas isticmaal marka waatana meesha calaamadan waa en calaamadaas ayaad ku dhufanaysaa kadib automatically en ciwaan cusub ayaa ku sameysmaayo en ciwaankaas cusub ku sameysmaayo misena account cusub oo 1xbet ah ku sameysmaayo markii aad sameysatid marka account cusub ee 1xbet ah en username-kaada iyo password-kaada ayaga automatically ku soo sameynaya ku soo diraya kadib ayaad edit garayn kartaa waa iska bedeli kartaa marka en login ayaad leedahay login marka aad dhaadid en oo ay ku soo baxdo waxa sameynaysaa marka optionada meelaha qaar waxa waaye meesha kaleeta ugu muhiimsan waa halkan meeshaas ee sare ee ay ku qoran tahay en saddexdood xarijimooda marka hore ku dhufanaysaa markii aad ku dhufatid en waxa ku soo bixayso meeshaas kore ee my account ay ku qoran tahay ee aan calaamada idin saarayo ayaad ku dhufanaysaa my account meeshaas ay ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa kadib en waxa ku soo bixi doono optionna badan aan ku soo bixi doono optionka aan ka rabno waxa waaye marka en personal profile-kaas waaye personal profile-kaas ayaad ku dhufanaysaa markii aad ku dhufatid en waxaa ku soo baxayso meesha sare ee fill in personal data ay ku qoran tahay fill in personal data-kaas ay ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa en fill in personal data-kaas markaa ku dhufatid en waa kana marka optionkan optionkan waxaa waaye looma baahno waxyaabo maalaa yacni ah inaad ku buuxisid waxaa loo baahan yahay dhalasho iyo sugnaan mise passport labadaas haddii aadan haysanin waxaa iskaga khasaarinin en waxyaabo kaleeto marka adhoot waxay kaa caawinaysaa one xbet oo kaleeto haddii kugu dhegto en dhalashadaadi waxyaabahaas leed diraysaa wixii aad ku samaysay marka en documentigaana waa documenti verified lagugu saarayo oo adigana kaa caawini karto marka inaad ka faa'iidaysataan ayaan idin rajaynayaa dhalinyaro insha allah mar walbo wixii oo aad one xbet ku cusub waan ila wadaagayaa inaad ka faa'iidaysataan ayaa idin rajaynayaa waa mahadsantihiin dhammaantiin insha allah guuleysaan leeyahay haddii barnaamijkan uu ku caawiyey waxaan kaa codsanayaa inaad ciwaan cusub samaysatid oo ciwaankaadii hore ee lustiga kugu wareeriyey aad ka soo guurtid misena waxyaabo kaleeto mahadsantihiin waana ku anfaceysaa
dhalashii sugnaan hadii aadan haysanin baasaboor aadan haysanin dhibaatay leedahay. Marka dhalashii sugnaan hadii haysatid meeshaan ku buuxi. Maanta halkan waxaan rabaa inaan kusoo baahiyo shaxdeeni maalinlaha ay tahay maalin walba halkan kusoo baahini jirnay maalintu ay tahay maalin sabti ah bishuna ay ku beegan tahay taariikhda 22 bisha koowaad 2022. Maanta halkan waxaan rabaa inaan kusoo baahiyo ilaa 4 shaxood codad aan sameeyay oo micnaha codad aan ka qaaday asxaabteyda maalmaha sabtida iyo xadda inaan shaxood diyaariyo oo 4 shaxood ilaa 4 shaxood gaarayaan. Marka isla socod wanaagsan asxaabteyda aan jeclahay. Maanta marka halkan waxaan rabaa ilaa 4 shaxood inaan kusoo baahiyo. Intaanan soo baahin kahor waxaan ku idin sheegayaa dhammaantiin inaad muuqaalkan like saartaan, sidoo kaleeto telegramkeena aan qaybta commentska aan soo dhigi doono aad inagala socotaan haddii aadan nala soconin oo join aad ahdaan halkaas. Waa mahadsantihiin dhammaantiin, waxaana idiin sheegayaa mar walba guulaystaan leeyahay. Maantana ilaa 4 shaxood aan diyaariyay, shaxda koowaad ayaan rabaa marka inaan halkan kusoo baahiyo. Isla socod wanaagsan. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Marka hore qaybtan Bedsleepkeena keen download Bedsleep aan leenahay anaad clipboardka ay u jirtaa ilaa iyo 4 shaxood aan diyaariyay ayaa clipboardka ay u jiraan. Marka la socod wanaagsan asxaabteyda aan jeclahay, shaxda koowaad haddii aan kicino waxa waaye shaxdan 92 oodis waaye, 8 kooxood ayay ka kooban tahay. 92-kan iyo 2-dan oodis oo 8 kooxood ka kooban waxay kaliyiin Lazio iyo Atalanta oo both teams score, Everton iyo Aston Villa oo both teams to score, Leeds United iyo Newcastle oo 4 gool aan garoonka inay ka baxdan ka sugeyno, Brentford iyo Wolverhampton Wanderers oo ayagana waxaan ka rabnaa inay iska dhaliyaan, Nottingham Forest iyo Derby County ayagana sidoo kaleeto inay iska dhaliyaan, Southampton iyo Manchester City. Man City ayaa kambiga hor badineyso, full time na badineyso, half time iyo full time waa macna kambiga hor hadii ay badiso full time na ay badiso won waa. Sidoo kaleeto Manchester United iyo West Ham both teams score inay iska dhaliyaan, Inter Milano iyo Union Venezia ayagan waxaa waaye half time iyo full time. Inter Milano ayaa badineyso kambiga hore iyo full time kaba. Marka shax macquul ah, 8 kooxood ka kooban oo diskeedan iska barwaaqaysan 92 odisa. Marka isla socod wanaagsan shaxdan koodkeeda idin siinaya, insha Allah guuleysan ilaa shaxda koowaad ee maanta waa VC7JVC7JVC7J. Marka inaad ka faa'iidaystaan ayaan idin rajaynayaa asxaabtiina jeclaa. Shaxda kaleeto ee maanta aan diyaarinay waxaa ka mid ah shaxda labaad kalaybootkiinigi shaxda labaad atana 87 oodis waaye, waxaa waaye 11 kooxood ayaan ka sameeyey, Man United oo 10 koorna aan ka sugeynayna ciyaadka baxday. Sidoo kaleeto Man United iyo West Ham 5 yellow card 5 jaale inay garoonkaas ka baxdo, Man City oo badin toos ah, Man City handana mar labaad inay 10 koorna garoonkaas ay ka bixiso, Everton iyo Aston Villa oo 41 koor fooro inay garoonka ka helaan, Brentford iyo Wolverhampton Wanderers oo ayagana ka sugeyno 9 koorna, sidoo kaleeto Leeds United iyo Newcastle oo ayagana ka sugeyno 4 koorna kambiga hore, sidoo kaleeto Nottingham Forest iyo Derby County oo badin iyo bareejino ah, Lazio Atalanta oo both teams to score, Inter Milano iyo Union Venezia oo 3 gool aan ka sugeynay, Bayer Leverkusen oo aydana badin toosa. Marka inaad ka faa'iidaysataan ayaan sidoo kaleeto aydan idin rajeynayaa. Koodkeedan waxaa waaye 8K7JJ 8K7JJ. Marka inaad ka faa'iidaysatiin ayaan rajeynayaa, guuleysan ilaa asxaabtiida. Marka shaxda kaleeto xigta ayaan u gudbeynaa koodadka micnaha meeshka wada bateen.
وعطنا شهدة سدحات مانتا نحاول شهدة تين ودسواي ونظيفة نسليه كارو معقول واي وسديد قوحوتك كوان نحاول ما سيتي او بدين توس انكا قادناي ما يونايتد او ايضا نشان كورنا كسوغينو انتر ميلان او بدين توس انكا قادناي برينتفود يو ويلفون وولفز ان وولفز انا كسوغينا ان افر كورنو سيدو كاليتو ليدز يونايتد ان شان كورنا كسوغينا ان استون فيلا او هل جولان كسوغينو اتلانتا او اي او ايضا اني افر كورن هيشا اي بارل فرغسون بدن توسا تن او ديسون نظيفه واي ان وانا شحد او معقول سن اس دي كرا ما انت جرتو marka waxa waye 1AUJJ marka ka faa'iideysan insha Allah saaxiibtiida hadana waxa usii gudbeyna shahdeeni 2 odis ka hayt oo ma sentin dhamaantin waatana shahdeeni 2 odds ka hayd ayadana 2.3 waay man city oo badin toos ah aan ka soo qaadanay west ham oo afar koorna ka soo weyno sidoo kale to bayer leverkusen oo ayadana shan koorna ka soo weyno waxa waay 2 odds ka maanta jira wana macquulsan waay asxaabtiida ina ka faa'iideysataan aan idin soo jeedinayo waxa waay dalacadii lacag fiican gashan karto sida $10 hadii aad gashatid la $10 hadii aad gashatid waxa waa $23 waay $50 waxa waa $117 waay wixii aad gashan kartid shax macquul ah oo diskeedana oo iska macquul yahay kooxadeena iska yariyeen marka asxaabta ha istaakasko micnaha lacagaha badan saarnaa ayaan ugu talagalitan cid la cidii lacag fiican saaran karto ha saarto koodkeedan waxa waaye ATBUJ markii naga faa'iideysteen ayaan idin rajaynayaa fadlan hadaan nagu cusub tahay oo markaa ku raysaataan soo booqato subscribe no saar si aad nolo socotana gambalay ku furo hadii muuqaalkeena aad ka heshay like no saar si asxaabada nu gaarna share u dhe dhamaantii ma maasantiin asxaabtiina jaalla insha Allah guuleysteen ilaa mar mal guuli goobnimo hanaga hilmaamin.